dalagyada ka soo go'a beeraha kala duwan ee ugu yaala gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan kuwa magaalada Jowhar ayaa haatan la soo sheegaya inay ka soo go'aan dalagyo kala duwan wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi noo diyaariyay waa beero ku yaala xafada Kulmis ee magaalada Jowhar waxaa lagu magacaabaa beeraha Boofle ma garan sababta magacaasi loogu bixiyay mana helin qof taariikh ahaan garan kara oo iga xog warrama arintan beeraleyda waa kuwa ku qanacsan tacabka beerahooda laakiin mararka qaar keen ma helaan dhiirigelin iyo bacrimin joogto ah oo beerahooda si wax soo saar wanaagsan ay u yeeshaan maxamed maxamuud waa beeraley laba haasla ah sida uu ii sheegay beeraha ayuu ka shaqeystaa isagoo caruurtiisa iyo haaskana ka biila beeraha waxaan ka soo saarnay ama xiliga hadda oo ku jirna xiliga deerka oo hadda ku jirno waxaan ka soo saarnay galley digir iyo xiliga nyaanyada iyo xiliga isbucarka qudaarta oo xoogaa yaryarka ah waxaan ka soo saarnay xiliga oo deertana markii oo xoogaa badarka oo galleyga luun damba ahaan oo isnaga noqdo dib u dhaco sisin aa loo bedelaa dhulka oo cagaf ama xiliga biyaha webiga oo calowa gaduudna saalu ga-e waa erta in lagu daadiyo beerta xili sisinaa loo bedelaa ama ahayn galley kana waa gacan muuse waxa uu ku baxaa wax ka yar shan bilood laakiin waxaa ka horreeya dadaal badan oo ay sameeyeen dadka beeraleyda ah sida ay qaarkood inoo sheegeen kani waa liin dhanaan badi cabitaan ahaan ayaa looga isticmaalaa magaalada Jowhar waxaad moodaa in cabitaanka qudaarta ah marka liinta laga soo tago magaalada ay ku yar tahay kanina waa bilowga cambe oo aanan weli weynaan oo aan ka soo gooyo beerta aan hadda aan ku suganahay wax walba waxay u baahan yihiin dadaal iyo dhiirigelin haddii la dhiirigeliyo beeraleyda waa hubaal dhaqaale badan inay ku soo kordhin doonaan Shabeellaha Dhexe sida beeraleyda ay noo sheegeen waxyaabaha iminka ay u baahan yihiin beeraleyda waxaa mar kale nala wadaagaya Maxamed Maxamuud hadda dhulka waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay cagafta caragidinta koowaad haddana dhulka sidiisibu bacrinas u baahan yahay dhulka qaarkiisi waa nafaqa beele dhalkiisi waa yaraadi dhulku qaarkiisi dhalkiisi waa yaraadi marka carada waxay u baahan tahay si qaab nafaqeed in loo yeelo hadduu helo karno weyn nafaqeentaas bacrina jirta oo la yiraaha imbikey waxaa jirta tsb yurey oo xilliga markii galleyda la waraabinayo xataa salka hadii loogu shubo ama caragidiska markii la bilaabo imbikeydaas dhulkoo loogu shubo furfuray ka dhigiyay marka marka intiina heliteeda waanu adag tahay markii cayayaanaa jiro oo haddana dhulka iska soo baxo oo malbis la yiraaho haddana bahashaan giirgiir oo gunuguno waxaagaa oo isna oo aad iyo aad u cuno maxamed ciise maxamuud somali cable tv jowhar